السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت شرفت ونعق يا كرام هذا بضيع كل حين كنا الكين نعافي ماتك يضريال كعافي مات كان رشة كسر دوادة مقال كان وحين فجها الله إن شن كوري ده رجع عمري دق دق شنتني وحاي فجنا يان أما وحاي شحاضة يان أما وحاي رنتي أي دليفين يان وأي ست وصاي ماشة وصار يان عمري جاجا عمري دق دق أيان كوري ده يان مقال كاغونا واو اسبدليا شقدا دونا واو اسبدليسا فعل كاغونا واو اسبدليا منافعات كاغونا واو اسبدليا هادوا شانتا كوريدا راكا عمري دقدقا سببتا انو سو قادنا انا يو تشيدك كدن بايا حقا دبايا انو شاء الله كو تشيدك دوناي هادا انو قدب كا كوبادو نيمانو وافادا مركزتا انو كهادنو اي برشادا انا انو شاقنو اي دالين تا قروحة بادنا انو حرانا انو غادقنو اي لو يقانا السيقادا bal waafeedkaasi waxa ay qofka ku abuurtaa gaar ahaan ragga waxa ay ku abuurtaa isagoo ninku qurux badnaa oo awood laha oo shacni laha oo garaad laha oo garasho laha oo marka uu dariiqyada marayo loo bogi jiray hadalkiisa iyo socodkiisa iyo muuqaalkiisa intaba lagu indhadoogsan jiray inay ka dhigto lufad. Lufada waa maryaha inta badan la iska tuuro ee qofka baabaa ee madha ay noocaasay ka dhigtaa indhaha ayay godgelisaa indhihiisu meel waxay ka soo muuqdaan aad u fog wejiga koodadka waa ay soo saartaa oo way dhalisaa timahana waa ay ka daadisaa oo waxay ka dhigtaa sidii qof weyn socodka ayay ka bedeshaa oo qof filaawood oo cagaha jiidaya ayuu noqdaa sidii ma jiirsanayd ee qofku u socon jiray uu socon maayo waxaa lagu arkaa inuu iska daalan yahay oo tabcaan uu yahay oo meelaha uu fadhiisanayo oo daraqyada uu iska fadhiisanayo oo meelaha dadku ay ku dhaafayaan oo qof iska mahsan oo tabcaan oo bilaadaba ayuu noqonaya laydhka ayaa ka degaya iftiinka ayaa ka degaya nuurka ayaa ka degaya waxaaba way ka saaraysaa dadku waxa ay runtii ay isweydiinayaan maxaa ku dhacay maxaanuna ku soo boodaa ayaa helay maxaa ka qaldan haddaa dadka hadduu soo dhex fadhiisto qof meel laga haysto oo tash haysto oo meel kuma qabuu noqonaya oo marka uu dhallinyarta la fadhiyo faciisa nuuri maayo oo iftiin ka bixi maayo dhalaali maayo oo qof shacni iyo wanaag la noqon maayo qof dhaadhsan oo tabcaan oo indhuhu ay kala taagan yihiin oo ay ka muuqato marka saamaleyd ama inuu markaa dhafray oo kale sidii qof dhafray oo indhihiisu qaab kale yihiin buu noqonayaa weliba waxay ku kala xidhantay hadba sida ay qofkaasi ugu walfay ee waafada ugu talax tegay haddii uu ku sii walfo oo aafada muddo badan uu sii wado marka dambe qof iska jaanjaaman buu noqonayaa oo meel markaas laga haysto oo dadka xataa aanay fahmaynin oo dadku ay isku tilmaamaan oo ay ka baydhaan buu noqonayaa oo haddii uu ku sii wado oo waxa uu sii dhex galo halkaasay ku tuurtaa oo halkaasay geysaa quruxdii iyo nashaadkii iyo awooddii iyo qiimihii uu lahaa oo dhan bay baabiinaysaa waxa kale ku abuurtaa cimrigiisa inay aada u laciifiso oo waxa uu isku dhigayaa markiiba qof aada u weyn oo da-diisa ka weyn oo dadkii uu ay isleekaayeen aada buu uga weynaanaya cimri degdeg bay ku ridaysaa oo saasay u baabiisaa qodobka labaad ee ragga ku rida cimri degdeg waa qodobka labaad ee ragga ku rida cimri degdegu waxa weeyaan waa xidhiir joogta waa ragga inta badan xaaslayaasha ragga xaaslayaasha ahina haddii xidhiirka inta badan ay lamaanahooda la leeyihiin joogto noqdo oo xilli kasta hadh iyo habeen mar kastaba nin iska soconayo oo xidhiir joogta la sameynayo uu noqdo taasina way cuntaa ragga oo isagana sidoo kale timaha qudhooda ayay wax ka bedeshaa awooddana waxbay ka bedeshaa inkasta oo dabcan ay kala duwan yihiin oo markan lamaanahan isqabaa waxaan ay samaynayaan waa wax cibaado ah oo wanaagsan haddana dhinaca caafimaadka waxyaalay leedahay oo saameyn caafimaad bay leedahay in waxa kale oo dabcan ay arrintani waa laga yaabaa inuu ninku isnafaqeeyo oo labada qof way isku turayaan oo ninku markaa marka uu xaaskiisa iyo noloshiisa reerkiisa uu joogo in cunto fiican loo sameeyo oo layaro nafaqeeyo waxa dhici karta kan isagu aafada ku jira nafaqana heli maayo waxay heli maayo cillo ayay ka helaysaa aafadaasi saas ayaanay runtii daaqad kaga saaraysaa haddaba xidhiirka joogtada ah ee ragga xaaslayaasha iyaguna waxa ay ku samaysaa cimriga ninka inay waxoogaa ay shaxaato shaxaad bay kugu abuuraysaa cimrigaaga waad ku weynaanaysaa markaa xidhiirkaagu waa inuu macquul noqdaa oo xidhiir aada caqliga iyo cilmiga iyo garashada aad ku salaysa uu ahaadaa oo runtii usbuucii ninku waxa ku filaan karaa
وقتي أما الله وقتي أياكو في لانكرا وحيا بها أنت بدن برشادة أنه أياد كوا أميسان تهي يصعد كان فراها بدن يحرير كان فراها بدن لما عناها نينك إيا حاس كان من نبا وما في عنا سيدك دقاء أو تشوكتا ومركا عان عقل وان وكينين ومركا حد دافا وعيكو أبور إساين الداش دال يتبعان بدن با لقاد ريمية قوبها شقادة كما في عنان دونتي أود أن نمو إنان دونتون إن أود في عين إيران يمن نقول إيشن هذه حرير كأقول بدن يهون حاصلة طيب ما حاسس بدن على الله ضحي وتشد ولا عان وقروح بدن عان السميسن أما تشد ولا عان سكوش غير إنن ولن يسكس عون يا طيب حيل كستا يا وقت كستا بحرير يسكس سمين يا هذا نقطه أرين تاسي وحيك هو أبو رئيس إن المركز دم بيع لا يدشون ووح بدن يسكك هذا بدلان ومقال كأقول أسبدلو أود أن أسبدشو التبعانتو يا دعيسا إن كستا أوتسو لا بشدة هذه المذكرة نصتو كل كنا عندنا فقط يسول عليك صون قكران هذا راح يواجه كارسين كرتوا حكم إذا مقال كان يعاد كهذا بدشوا مركا إسكوت الحرير كائن إسكاي رئيس وحكم إذا هو حيوان عمري دق دقة قف ككوري ده مركا حرير كاجو هذا عضو حاصلة ومر نرش إسكوت شرت أي تيم بدو نعكسن وقيس هلا نوشي وحاس كاجا اللي تشوكت هتنا أرين تاس مركا استحسوسنو وسعى عقلك له ونعكسن ووقت في عنا وحلي تشوكت عنا هين وين الآل حرير كاجو تدا إسكاي رئيس iska ilaali cimri degdeg ayaa kugu yimaan kare qodobka saddexaad ee ku rida sidoo kale raga cimri degdeg ku rida waxa kawka qodobka saddexaadna waxa weeyaan waa ninka oo inta badan cunto xumo badan ay ku dhacdo dadka raga qaar baa aad amateedkoodu u liita amateed ahaan buu aad ugu liidanaya dhinaca amateedkooda ayaa liita cunto fiican cuni maayo haddii cunto cunana cunto markaa dhaayado oo wanaagsan oo balansiya oo fiitamiinadii iyo macdanihii lagu tala galay lama isticmaalayo haddaba cunto xumo hadday ragga ku dhacdo oo muddo badan waliba ay ku dhacdo ama inta badan aanu cuntadiisaba cuntadaba aanu si fiican u cunaynin oo amateedkiisu u liito waxay ku jirtaa ragga cimri degdeg cimrigaagii ayaad ka weynaanaysaa qof aad u daabaad noqonaysaa daamamka iyo koodadku way kusoo bixi doonaan muuqaalkaaguna wuu isbedelayaa energy badanna ma yeelanaysin oo dhinac kasta hadday noqoto dhinac kasta energy-gaagu waa ku liidanaya haddii aad guursato way kugu adkaanaysaa waayo energy meeshaad ku haysaa ayaan jirin oo aad baa u liitaa energy-gaagu qodobkaasuna waa cunto xumida cunto xumida iska ilaali saddex waqti waxaad helaysaa si fiican u qaado ama teedkaagu haddii uu liito faytamiinada kaalmaatiga ah ee ama teedka wax ka bedela ama cuntada ku cusiinaya qaado ee runtii aan iyagu dhakhtar inuu kuu qoro muhiim ma aha goobaha caafimaadka ayaad ka heli kartaa naftaada waxoogaa inaad iska war haysaa ayaa qurux badan ama teedkoo kaa xuniyo cuntadoo kaa xuniba waxbay kaa bedelayaan xagga cimrigaaga wax badan bay ku qayb qaadanayaan in cimri degdeg u dhacana way kugu samaynayaan oo cimri degdeg ayay kugu ridayaan qodobka isaguna afraad ee runtii ragga aadka u dadifeeya waxa weeyaan xanuuno kusoo laalaabta xanuuno kusoo laalaabta inta badan chronic baa la yidhahdaa xanuunadaas hadday xanuunadu aad kugu soo laalaabtaan difaaca awooddaaduna waa liidataa xanuunadana inay iska daweysa ayaa haboon xanuunku hadduu kugu soo laalaabto dhinaca cimrigaaga wax badan buu ka bedelaya oo cimrigaagii wuu shaxaadaya oo adigoo qof bukaanaad noqonaysaa dawooyinkaad la noolaanaysaa oo qof inta badan xanuunada kusoo laalaabtan haddaad noqoto awooddaadina way isbedelaysaa sidii waxaad u dhaqmaysaa qof weyn oo cimrigiisii tegay oo dawooyin ku nool baad noqonaysaa markaa xanuunku inta uu yar yahay ama marka sidaa xanuunka aad iskaga dareento isdawe degdeg isku dawayo xanuunka iska dabargo xanuunka isku eeganin xanuunka dadkeenu aad bay iskugu eegtaan xillaan waxba laga qaban karin oo xaaladdu ay faraag ka baxday ayay ku odhanayaan dawooyin ay carcararayaan marka koowaad ee qofka xanuunka iska dareento samee weliba ragga dhallinyarta ee sharafta badan ee inta badan kanaalkeenna ku xidhan waxaynu aada ugu sheegaynaa in ay la saaxiibaan goobaha caafimaadka dhakhaatiirta inay la saaxiibaan dhakhtarada inay u tagaan oo dhakhtarka ay wax weydiiyaan oo xataadoo iska caafimaad qabo awooddaadu ay fiicantay dhakhaatiirta inaad la tashato oo cillada yar ee aad dareentaba aad dhakhtarka u sheegato kadibna aad iska daweyso adiguna waa inaad wax baadhaa sababtoo ah dadkeenu iminka waxbay wada barteen waxbuu baari karaa qofku isaga ayaa qudhiisu caafimaadkiisa aqoontiisa waa inaad ku bays karaysaa aqoontaadaad manaafacaysataa oo aad ka dhashataa inay naftaada atliast ay badbaadiso haddii aanad ummadda kale uga faa'iidaynayn oo dadka kale aanad cilmigaada uga faa'iidaynayn bal naftaadan waa inaad ay wax ka bedeshaa caafimaadkaaga aad ku ilaashataa qodobka ugu dambeeya ee muuqaalka aynu kusoo afmeeraynaa waxa weeyaan warwarka saayidka warwarka saayidka halkaa
dadku wax badan bay isku qaldaan qofku inuu fakaro noloshay ka mid tahay qof aan fakaraynin isagaaba xanuunsanaya qofka aan fakaraynin isagaaba xanuunsanaya waad fakaraysaa waad diiqadoonaysaa waad ire warwaraysaa wax dhibaato male cimrigaagana dadaj kuma abuurayaan oo cimridayda kugu abuuri maayaan caafimaadkaaga maskaxdana waxba ka bedeli maayaan laakiin ta aynu ka hadlaynaa waa mid intaa ka baxsan inta badan waxaa keena dawooyinka dadku ay qaataan iyo dadka ismashquuliyayo dadka iyagu maskaxdoodu qaabka ay u shaqaynaysay ama markaa nerfisi qaabka ay u shaqaynayan si kale u bedelay ayaa keena oo ka qayb qaata qofka oo inta badan ay ku yimaadaan dhacdooyin culus ama nolol aada u adagi galo ama markaa wax uu filayay ka hanjaba waxyaabahaas walwalada inta badan saayiska ahee waaweyn ama waxaad islaab raaciso shay baad iska daba ridaysaa waad islaab raacinaysaa tusaale ahaan oo kale haweenay baad doontay inaad reer wada samaysataan waa la guursaday waad islaab raacisay waxyaabahaasi waxa ay keenayaan markaas walwallo aada u waaweyn haddaad isku furto oo nolosha aanad basiid ka dhigan noloshu waa basiide oo aada arrimahaas samayso waxay kugu abuurayaan inaad dhibaato badan aad gasho taasina waxay kugu riyaysaa cimri deg dega fadlan iska ilaali muuqaalkan intaas ayaynu kusoo koobaynaa la sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan idinkana nolol fiican baan idin rajaynaynaaye fi amaani illah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.